barnaamijka share garay follow samay like samay magacaygu waa xaliye magacaygu waxay ugu caan baaba xaliye wuxuu baaba xaliye laystayaasha yaragays cadeeya iyo daanyarada garoonada ku soo geliya naagaha friiga iyo kuwa tukaamada laga kiciyey ee weli adkays maxaa la dhigi ku adkaysanaya daanyarnimadooda waxay ugu wacaan horumarka inaad ka cuntahay daanyarada iyo gurleyaasha waxaa la naay ku soo laabta wadada liibaanta wadada horumarka wadada kor isu qaadida dib u soo laabta hanuunka maxaa la dhigi jiray qaata ku soo laabta laba xaniyood la nimada wadada saxda waa inaad laba xaniyood la noqoti okay dib loogu soo laabta wadadaas boobsi awow